الحلق داود يا الميل والبو دعالدا دونيدا كتشوكتان تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ميل والبو تشوكتان وحنا دلنا عيد مبارك عيد عيد دنا ربي بش بش يبرواقها هاي نجو جرسيو كسر دواد برنامج كعويس كي يمال مها عيدا برنامج كوه حيدين كجي ماني يا مقالدا بورم يا حرونت قبل كوه أودل كحدو وكحدي كها فنكا habeen kan caawana waxa daawan doonta daawadayaal suugaan aad u tira badan oo ay qaadi doonaan fanaaniinta codka macaan iyagoo hadda daawaha laga soo qaaday aray dhagihiina mooyaan dhaga kala maqal idinka nasiib u yeeshay inaad habeen kan ciida aad kula raaxaysataan dhamaan fanaaniintan inaguna aynu ku wada raaxaysanay dhamaanteen een markaynu ka bilowno midig waxa halkan jooga fanaan aad u weyn cod macaan horena aad daawateen imikana aad daawan doontaan waa fanaan Cali Dinaar Yes, sidoo kale waxa ku xigta fanaanadii iyadana codka macaanid dhalinyarada ahayd waa Nimca Migil. Halkana waxa jooga abwaankii kooxda, abwaankii abwaanada Maxamuud Cabdullaahi Guuleed Gastir. Een halkan waxa ku xigta daawadayaal fanaanadeena codka macaan Hibaq Xurmo oo iyadu caawa kooxdani ku ah marti waxa leenahay ku soo dhawow booramaha iyo kooxdi ka fanka. sidoo kale waxaa isaguna ku xiga fanaan dhalinyaro ah cod macaan Mukhtar Daus haye kooxdu waa kooxdi fanka waxaa halkan kamaramaanadii qiimaha badnaa waxaa kamaradaha inoo kala duubi doona ee walaalkay Sadaam Maxamed Aqli sidoo kale Nuruddin Cabdullaahi Dugsiye iyo Jamaal Cumar Tubeec haye kooxdi fanka kooxdi ka hafanka iyo barnaamijka caweyska iyo maalmaha ciida waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walba dacalada dunida ka joogtaan halkan waxaa agteyda fadhiya adeerkeen Maxamuud Cabdullaahi Guuleed Gastir waxaa leeyahay adeer waa abwaanka kooxda waa abwaanka abwaanada in badan oo idinka idin ka mid ah heesihiisa aad ayaad ula dhacdeen waxaan ku leeyahay adeer ciid mubaarak ciida ciideeda waxaan kaaga baryaa insha Allah dhamaanteen inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dherer iyo guul iyo horumar waxaana waxoogaa nooga taaban doonta kooxdii ka hafanka haye ciid mubaarak ala ciid wanaagsan ayaan qaali een ciid wanaagsan ciid mubaarak een waxa weeyaa kooxdii ka hafanka saadu sheegtay iyo Hibaaq Xurmo oo maartaan iyo maartaan in musicianka kooxda een xudunta fanka dagaal yare oo isagoonay noo jooga een gabadhana waxay ka tirsan tahay kooxda xudunta fanka marka gacan saar baan u leenahay kooxdaana hadii Ilaahay ilaahdo marka marti waxay noogu yihiin barnaamijkan caawa inay nagala qayb galaan ciida ay boorma nagala qayb galaan een adeer ayaan een aad baad u maasan tahay aad baan ku salaamayaa een kamaramaanada aad baan u salaamayaa caawa oo ciida waxaynu ku sugannahay garoonka weyn ee stadium Xaji Daahir Xajdar Stadium waad aragtaan greenka maartana waddanka neecawda iyo hawada waad arkaysaan waa caasimadda gobolka Awdal magaalada Boorama een caawa waxaanu diyaar halkan ugu nahay inaannu caalamka dadka Soomaaliyeed ku nool ay kooxdan u soo bandhigto fariimo kala duwan kuwaasoo ah waxa weeyaan geeska Afrika iyo Afrikaba waxa ku batay dagaal iyo colaad heesaha ka hadlaya nabadda oo gubaaba ah oo dhaqanka habdhaqanka Soomaartaan ay ku dhaqanta Afrikaanka uu ku dhaqmo ka waramaya marka taasi dhiiga dadku ku yarooda kacana waanu ka yar dajinaynaa oo kaninkii kale ee dajintana waan u wadnaa hadii Ilaahay ilaahdo sayax xabad si yar oo miir miir u yar liqaan insha Allah adiga iyo waxaan idin kala bixi kooxda ka hafanka ciid wanaagsan adeer ciid wanaagsan ciid wanaagsan adeer ee daawadayaal ciid mubaarak kulli caam waantu bikhayr meel walba aad dacalada dunida ka joogtaan kulli caam waantu bikhayr haye waxaynu u geli doonaa fanaaniintii codka macaaneyd ee garbahayga joogay bal hadda han idin kala baxo idinka iyo fanaaniinta waw halkaasi haddaynu kaga nimaadno fanaaniinta iyo waliba heestaasi ciida
وحان ويليا فنانينتا مكرفون كاي قادن دونان ايغو افرت فنان اي اكتيد فنيا باح اي قادي دونان هيس اد اقيمة بدن دمانتين ايدن كور راحيسن دون تان سيدان انيغو هرتين اوغو راحيستي هيس تا وحال ايدا دا قرديد وحان اي كهال ليسا ان شاء الله نبدا بل هادا افرت فنان ايو اللي بهيس تاسينا ان ايدن كلبوحو داو شو ناكسان ما أنا كنّهن أنا كيش أستبدن إيوما أنا كاملا أنا كركوران دريها إيوما كاقلبي ووحقر بضو وحريك ويالكس كافريكي ما أنا كنّهن أنا كيش أستبدن إيوما أنا كاملا أنا كركوران دريها إيوما كاقلبي ووحقر بضو وحريك ويالكس كافريكي دقال بكي مرتاك مرنا قبلي دغوين مرنا قالي قيالا كرب صدا سياسا لقال بكي مرتايا مرنا قبلي دغوين مرنا قالي قيالا صدا سياسا إن أنقوري وعيلا قرد كنا لغوشيو قبتامي ويا بوشوي ويسي بلغوتي بضيع وحنو غصادة أنا ذكنت نتا
ayayna noqon kartide dadke oo garasha yeelo Nabanga koga sheda daura Ayena no konkertide Tatke gogara shayelo Nabanga, nabanga Nabanga koga sheda daura Nabanga, nabanga Nabanga koga sheda daura Iyo maana kunnoqon Ana kesha ista podan Iyo maana kamala Ana ka kurandariyaha Iyo waka gambi Mawa garba dolbo hiray Kuyal kiska afrike Ana kesha ista podan Iyo maana kamala Ana ka kurandariyaha Iyo waka gambi Mawa garba dolbo hiray Kuyal kiska afrike wadiyalin badan oo idin kamid ah ayaa codka iyo muqaladaas iyo erayada si aad ka macaan la si dacayay oo ku raaxaysanayay balse heestani erayada macaan waxay maskaxdiisa ka soo maxatay Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Guuleed Gastir sidoo kale laxanka waxa saaray Ustaad Injineer Saciid muusiga dananaya waxa tumay Digaale Yare haye waxa filaya heestaasi dhamaanteen inayna wada saameynayso in badan baad daawateen hees jacayl ah balse heestaasi waxay ahayd mid ka hadlaysa nabadda dhamaan guud ahaan geeska Afrika waxaan leeyahay fanaaniinta codkooda macaan ku qaadayna afku idimago haye ciid mubaarak kulli caam waantu bixir halkaad naga daawanaysaan wali waa telefishinka caalamiga ah ee badda cas 24 TV wuxuuna barnaamijku idin kaga imaanayaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal haye codka macaan iyo muqaalka nimco migil ayaan haatan idin kugu yeeri doonaa iyo heestii hal sideed sideed nimco heestaasi waa hees aad u macaan codkaaga markaan anigu dhageysto runtii waxaan salaadaa nimco umaba baahna muusig mararka qaarkood ee waxaan ku leeyahay ciid mubaarak heestaasi erayada iyo laxanka walaalo ayaa lahaa ayaan ciid mubaarak ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciid carafo ilaa ciid ciideeda caafimaad cimri dherer anigu gaarsiiyo inta bogtana laha caafiyo heestan hal sideed sideed baa la yidhaahdaa erayada ciid kaleba u doonay abaankayga qaaliga sameeyay maxamuud cabdullaahi gasiir yaa sameeyay laxankana injineer saciid miisigana waxa ku laray miisishanka ii khaaska jecelahay taageero ismaaciil waan salaamayaa ciid wanaagsan samaysagana ka leeyahay codkuna waa miskiinta yar alaylaha nimco waxaa sugnaaba waa heestii hal sideed sideed iyo nimca migil daawasho wanaagsan Sidde
heesaha ay qaadayaan iyo waliba ee laxanka qiimaha badan leh ka dambeeya waa abwaanka kooxda iyo mulaxmeystaha kooxda waa ustaad injineer Saciid iyo abwaan maxamuud cabdullaahi guuleed gastiir
وحلنا هاي عيد مبارك برنامج كل حيدين كجاي ما نياه مجال دبور ما يحرون تقبل كاودل كحدي كها فن كها أيه برنامج كها ناقم مرتيا وحنا دلنا هاي وده شر عيد مبارك هل كاس أيه كسي زعني ساوليه مع عدا وحنا ندينا هينا هسه أت أقيم بدن ودم على روح دونتان هاتن وحنا أيريه فنان عود معان وعلي دينار هستي أصل علي دينار هستاسي يا إريدة إيو لحنكا وحن كله يهي عيد مبارك أيان أد بضما سنتهاي عيد مبارك هستان وحا إريدة سميهي أقوان كيغا قاليغا أه جيستير أقوان جيستير لحنكا وحا سميهي صاحب كيغا قاليغا أه إنجنير سعيد الأستاذ لمان وحن لايه هاي أمد الصوماليات ملكستو أوي تشوكتو عيد مبارك إن إلهي عيدنا عيد هذا كلنا إلهي هنقول جرسيو عف ما تقب and وحن كلا أو هل كان عنك السلام عيا and رمان and مجال ذي ذا and شوغو شعب كيجا وحن هل كان كسلام عيا هذان أكعه لنا عاي يورب هذان أكعه وحن كسلام عيا and جالية دا صوماليات وحن كلا كسلام عيا كو and هو يدي معان وحن كلو كسلام عيا ولاشي ذا قالي قاسمية محمود كاية سيجى جا محمود عبدي يعروت هذا ولاشي خطر محمود كاية يعروت هذا يسيجى جا بقى and رمان عيد مبارك and وحن أم هاد علينا يا جارهان موسيشن كي جا قالي قاه ده قال يرى جانتي سأذ أنا شو على هاي وحن كلو أم هاد علينا يا كاميرمان and كاميرمان ياشا رمان and محي ذا نيو إني سلام عيا هاتنا هدا وضيالو وحان ويريدونا فنان عود معان وعلي دينار هستي أصل إن علي كسنو وبرامج كعيدة عيد مبارك هستاسي أصل يا إريادة يلحن كي موسيقى سكاي راعي إن شاء الله إريادة وحا سميهي أقوان كي قالي قاه أقوان جيستير لحن كوحا سميهي صاحب كي قالي قاه إنجنير سعيد موسيقى دواه إنا كاقعنتم معان إحادة كحسن صاحب كينا أه digaalay yare heestaasi yada lama kala harin kooxda heestooda heeso hoogana daawadayaan in badan ayaad madaxa la ruuxaysaane daawsha wanaagsan قرحضة أصل كيدو يي عبور سكوكي بيتيران قرحضة أصل كيدو يي عبور سكوكي بيتيران يا دوني ساشي لحين أيي أوغامو قطا إركيت سيدا وغلا شيداي إيا دوني ساشيك لحين أيي أوغامو قطا إركيت سيدا وغلا شيداي أستام حسو وبندقاي إنن وضيه لطو إشون لغو وضا حيي إشا إشا إشون لغو وضا حيي أستام حسو وبندقاي إنن وضيه لطو إشون لغو وضا حيي إشا إشا إشون لغو وضا حيي أنو إن كولا إيمي أدا كوكو هلي أيا الحمد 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 لله الحمد لله الله
aanu cidna kula siimayn haddaan kugu helay ayaan alxamdu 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 lilaah الحمد لله amaan la tirsho qarnigan ablaha geeska afrikaba amaan la tirsho qarnigan ablaha geeska afrikaba adoo keliga hantiyay abaal ku kan qaalige afkaygani ku xukumay adoo keliga hantiyay abaal ku kan qaalige afkaygani ku xukumay waxaan u arkaa inay farxadii kiiga keentayo asagay waxaan ka tegay asagay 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 waxaan ka tegay waxaan u arkaa inay farxadii kiiga keentayo asagay waxaan ka tegay asagay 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 waxaan ka tegay aanu cidna kula imayn haddaan kugu helay ayaan الحمد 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 لله الحمد لله الله أنا إن كل سيمي حدا كوكو هلي أيام الحمد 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 لله الحمد لله الله الله إله تحسنا هس بيحيد هسا هبن كان عوايس كده عيا وحي نقد دوران كوا أدنى ما أنتي بمدى حل الرحضان وحن دلنا هاي عيد مبارك ولو حي نكو كده شرنا برامج كعوايس كي يمل مها عيدا وحي برامج كده ينكا جاي ماريا ما قال دبور ما يحرم تقبل كاودل كوحدنا هو كوحدي كافنكا لو ما كلا هالين وحا قرب كي كفرده هباق حرمو هباق حرمو وانكسود وينيا وحان كلايا هي عيد مبارك عيد مبارك ولا الأيان لماان أمد مسلم كاو حالي عيد مبارك كوحدي دي حدون تفنكا نو حالي عيد مبارك عوا in hibaqa caawo waxaad ku sugan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana qayb ka tahay kooxdan oo aad marti u tahay ka hafanka waxaana joognaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka waa hay'ad Awdal barnaamijkana waa barnaamijkii ciyaweyska iyo maalmaha ciida TV gu waa badda cas 24 TV in waxaad qaadaysaa hees la yiraahdo ashaqu masuulo erayada iyo laxanka iyo muusiga haye erayada heesta walaal waxa la abwaan Cabdi Faarax laxanka waxa la engineer Saciid muusika waxa tumay macallinkayga marna gudoomiyahayga Maxamed Xasan Xuseen Dagaale yare codkuna waa aniga daawadayaal waxa sugnaaba waa heestii aashiq masuulo iyo codka macaan iyo muqaalka xurmo haye
سيفتي
kiisu kulusho kasamha Sakama koro Weisige anu homo Suntamai warabsho Sili iyar didwai padai Sarmadi sakama koro Weisige anu homo Sunta mai warabsho Sili iyar didmai padai haatan fariikama qodna suugaantaan idin hayno barnaamijku waa caweyska iyo maalmaha ciidda wuxuu idin kaga imaanayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV haatan waxaan u yeelayaa Muqtar Daawus waxaan leeyahay ciid mubaarak heestaad qaadaysa waxa la yiraahdaa Marwo heestaasi erayada laxanka iyo muusiga Muqtar ciid mubaarak ayaan walaalkay ciid caafiya waxa salaamaya dhammaan waxaan ku leeyahay ciid caafiya heestan waxa la yiraahdaa Marwo waxa sameeyay Abwaan Sadiiq Gahir laxanka waxa iska leh macallinkayga Ustaad Injineer Saciid oo ifi aakhiraba u rajaynayo wanaag cisi sharaf iyo karaamo waa macallinkayga fanka waa ustaadkayga laxanka sidaas kale muusiga waxa iska leh macallinkayga muusiga Ismaaciil Danan waxaan ka salaamayn ku lahay ulaan ciid mubaarak waxaan sugnaaba waa heesti Marwo muqaalka iyo codka macaan ee Muqtar Daawus Mel rof ko horio sirtai magolu
حبك كلي سيء فروا هيا نقطو إن لالا مسيلي يوم أنتي أويكا Marki am ko alasa gai, nafto ko go maharan
noqotay maniga wey maniga kuhurikada maniga wey maniga kuhurikada.